سومالي لاندي وحي لغا دغالمي با مانتا مرا يا هرتينا مرا يا قف ولبا هيستا غردرهدا عيد ولبا كو دحدانا نيكي لورن جيره مارتن لوثر كينغ ايا وحو يري عداله درهدا ميل كدحدا ميلو ادونكا كدحدا ميلو ولبا سامين بي كوليدي بوري horta sideedaba gari laba qof kama qoslisay waati horada mahmaad uga baxday hadii cadaalad hata la sameeyo horta dhinac uma daacan doona oo garta laga helay waan ku faraxsanay 1912kii markii qorshihii dib u habaynta cadaalada aanu dejinaynay een garsoorayaashii markaa ma garanaysaa hawsha inoo hayay oo 1920 tiradooda lagu qiyaasay waxaan 10 gaarin baa lagu tirinayay inay secondary een waxbarashada dugsiga sara wax ka dambeeya qaatay wax 10 gaar baa lagu tirinayay maanta waxa weeyaan iyagii oo maraya 107 garsoorayaashu inoo maraya weliba maxkamada hoose oo quri 89 baa ayaa digriili gaarsiisan marka waxa weeyi xukuumad ka hor wax qabad badan iyo horan oo uma iman dibna moojisay oo iman doonto go'aanka ka soo baxana go'aanka waliba hoggaansamayaa buu ahaa miyaad aniga haysato adigu eedeynayso wax markaas asalaamu alaykum waay barigi hore kulmi wuxuu hore jiray waxaan saan qabanaya qof wuxuu yiraa ama xisbu wuxuu yiraa waxaan saan qabanayaana ama waa wax rumoobi kara ama wax beenoobi kara maanta waxa cad wixii uu xisbigu lahaa waan qabanayaa inuu qabtay waxa dambe uu yiraa waan qabanayaa in la rumaysan karo marka waxaan qabaa kalsoonida uu maanta heli karaa inay ka badan tahay tii maalintii uu mucaaradka hayaanu de wax qabad hor oolin inuu ka inuu waayo dawladdu ugu horeysay aan qabay ilaa ingiriis ee u bareen waxyaalaha ay ku hadleen taaraha inuu hoos fadhine de inagoo duur taaganay nooli harkoodi hoos tufrino iyo maxaa ku dhalaamayada magaalooyinka xireerinaya